مناسبات بلارن ولغو حسيي مالين تا عالنكا سوماليات اللبية طبنكا اكتوبر كون تاقال بقل ايو كونتانيا افرتي ايا لغو قبطي هوتيل كوين اي كويال قلبيت كا مغالة دا لندن اي كونتنينتال ريستورانت مناسبات دينا وحيود عضاي سيداتان وحا عاوة فرحات نواة الان حفلتان انقصو قيم كالليل وأن كرسي إنه علن كينا قيمة هي قاية عليه وظلنا حسيد حفلة دان وحسوة قاسمي وشكسو تبريدي أوركا وين قرق صوماليا دي يوكي إيو أوركا جالية دا قرب جوكتا يوكي صوماليا دياسبرا يوكي بسم الله الرحمن الرحيم إن بط ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد وحن بقول جار إذن كما هاد علينا يا عطسيقايقا إيا سيدة شرفتا بدن أو موادن مدله أو ددن مدله أو شخصي وناقا سوماري دلو يلغو يقانا بله عطكيقا أتحق لسان موادن مدل إذن كم موقتي عران كقيمه ساد ماشان أفا لسان مركوبات إيا مرلبات إيا مسد حاد بوانيقا مهاد علينا aniga ku hadlaayo magacayga qaali xasan cadow kuna hadlaaya haweenka qaranka Soomaaliyeed ee fadhigoodii ah UK isla markaasna ay gudoomiyaha gudiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed Somali Mother Association Abdullah Ciise Maxamuud in lagu xuso taariikhda Soomaalida maanta jirto lagu xasuusto taariikhdii halgankii uu ka soo galay gobnimadoonkii oo halis badan uu galay in loo sameeyo taalo ama goob muhiim ah oo magac leh inay maanta dawladda jirto maanta jirta ay arintaas raad ay ka sameeyso waan soo jeedinaa waa suggestion hadii aad igu raacsantiin waan aaminsanahay aad igu raacsantiin dhamaantiin sida ay igabkiin muuqata calanka waxa la aasaasay sida dadku ay igu qoreysheen 1954 kii October 12-keedii ayaa maxaa cawaal liban oo asoo nashqada sameeyay ninkii calanka saaray habeenkii kowda luulyo allahu naxariisa waxaa la oran jiray maxamuud diini oo fiisha gobolka ka shaqeyn jiray dowladdii daakhiliga ahaydna ay ku shaqeyn jirtay calankaas oo waagaas intaanan xurriyad qaadan la saari jirayba waan kala u mahadcelinaynaa ururka haweenka qaranka oo ah markii leegada la aasaasay iyo calankan waqtiga la suubiyay intoodii oo dhan dadka aan ka harin gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay qarannimada waa qolo aan la qiyaasi karin calanka Soomaaliya waxa la taagay 12kii October 1954 marka fanaaniintii caawa joogan maadii waa joogaa culimadii oo qaashi waa joogaan wax garadkii waa joogaan odayaashiina waa joogaan bal arintaas ilaahay waxaan ka baryayaa maadaama aan calankii u dabaaldegayna maalinta dambe u dabaaldegayna inay taas naga suusho oo inagoo hal aan meel isugu imaano waxa caawa sharaf ii ah in aan tilmaamo calanka Soomaaliyeed inuu yahay calan hoggaankiisu uusan ku imaanin si dhib yar marka waxa waa ay kulligeen shacab iyo dhalinyaro iyo hooyo inaan ka shaqeyno especially hooyooyinka sidii ma aragtay ii sheegay dalkeena dowladnimadiisa ay meel u gaari lahayd wax la sharfo kolley aan ma u malaynayo wax ka weyn inay jiraan khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlaayo annaga calankan ayaa qabiilno ah runtii waddankan dadaa u soo halgamay dadaa xoolada ku soo bixiyey waa in la ogaadaa qof walba halgankeeda ayadu kuma istareexo dad kale ku istareexo marka insha allahu tacaala waxaan leenahay subag weel ku daatay sinaw ma xumaade isu sama falkeena waa daniyo seeti